مناسبه ده فرك حفيز كما تلادي حرير كدد وينها وحاكا قيب قليق قدومي كحيقين كلاباد قولها شعب كي بارلمان كجمهورية ده سوماليا حلبانو وزيرو كترسن حكومة ده أقويهانو يقيبه كلادواني بلشده متلادو ده يتان قبلده وقوية دالكا حلبان قوليد بيحي عبدي او ديگان دورشي يسو يتان قبلده وقوية دالكا فورتين حفيز كان عصوب ايا شيغن وجيد كيسو يهاين سيدابه وقوتو واجبات كدستوريه كساران bulshada uu ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ujeedadu waxa weeye waa fulinta waajib dastuuriga sida ku xusan dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ujeedooyinka kale ee aynu u furnay xafiiskan waxa kamida inaynu shaqadii muddada sanadka ahayd aynu soo wadnay aynu dardar gelino sida ugu fiican ugu fudud uguna wanaagsan aynu u qabanno taasoo aan u aragnay in xafiis la sameeyo xafiiska waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu ta'ala in ay noqoto meel si fudud aan dadweynaha ugu arko baahiyahooda u dhageysto cabashooyin wixii la qabo u dhageysto ugbaad nur oo ku hadlaysa afka dhalinyarada gobolada waqooyi ayaa sheegtay in xafiiska muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada si loo daboolo caqabadaha qaar tiimka in badan waa isgarnayna waxa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad لو معناها لو قلت لك لي بلش ذي لو قلت لي حقا وا محيط ولي وارين ارين معجزة وارين كراين حفيز لو قلت لك لي دوينه لفرو ما لو تلا مقال وحنك اخري فيسبوك وين انا صحابنا سوق ركض حمر ومهل ما دركت حفيز دي الدولة دي لو قلت لك لشعب كينو اديغان اي ادك تبع شعب كينو قلان حتى مركا وا كفر حسن هاي حد ما نقولت بيه انو حفيز نوفر ان ما دركت باهي هاي ايو مثلا دي دا ان كهلي كرنو wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ah masuuliyiinta ka qayb gashay kulankan ayaa bogaadiyay in xildhibaanadu ay albaabada u furaan bulshada si mataladaba ay u helaan waa arrin runtii bogaadin leh in maxaan ku jiraahdaa qof xildhibaana oo dad matalaya masuuliyad intuu isa saaro inuu banaanka isa soo dhigo oo albaabada uu furo si formal ah waliba aan waxaan runtii rabaa inaan xuso xildhibaanadu ama xafiis ha u furnaado ama ay u furnaan laakiin mas'uuliyad qaran ba saaran mar walbana adeegaas iyo kaalinta ay leeyihiin way gutaan shaqadan ugubka ah ee u caawa noo furay ama uu noo dah furay waxaan leeyahay guuleed xildhibaankii aan aqaanay oo maalinkii la soo doortay aan bartay iyo hamigii iyo damcii uu lahaa iyo guuleedka caawi hor fadhiyaahu waa isla kii uun gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Cumar Abshirow oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dhammaan bulshadu ay u baahan tahay matalaad iyo dhageysi dhaba xildhibaanada golaha shacabkana u furmay tartan rasmi ah xafiiskan cusub oo loogu magacdaray xafiiska matalaada iyo xiriirka dadweynaha ee xildhibaan guuleed Biixi Cabdi uu caawa halkan ku xarig jari doono farxadeenoo tahay dhammaanteena golahii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya baarlamaanka 11aad waana bilow fiican oo ah in xildhibaanada aan ku dayano oo aniga aan koow ka ahay in xildhibaan guuleed Biixi ku dayarno bulshadu waxay nagu baahan tahay matalaad dhageysi inaan la socon xaaladahooda marka xafiiskan waa xafiis qiimo leh xildhibaanadana caawa waxaa u bilowday tartan ah in xafiisi la wada furto dhammaan waddanka ugu dambeyn waxaa xariga laga jaray xafiiska cusub ee matalaada iyo xiriirka dadweynaha oo magaalada Muqdisho ka furtay xildhibaan guuleed Biixi Cabdi si shacabka soo doortay u helaan xafiis xalliya caqabadaha hortaagan Muqtar Cabdicaliye Simcad warbaahinta qaranka Muqdisho.